kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Kulanka ayaa todobaadkan looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland, daahfurka hanaanka isku dhafka ah ee korjoogteynta iyo dabagalka shaqooyinka dowliga ah ee maamulka Puntland iyo mashaariicda kala duwan ee deegaanada maamulkaasi. Dardargelinta qaadashada tallaalka COVID-19 xil uu dalka ku soo noqday xaaladda coronavirus wejigii saddexaad uu dalka ku soo laabtay, arrimaha gobollada iyo degmooyinka maamulka Puntland iyo xaaladda dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Soomaaliland. Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa waxay soo gabagabaysay doorashooyinkii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu ku soo wajahan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ciidamada ammaanka deegaanadaasi ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Fadima Maxamed, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.